maayir ku xigeenka degmada burco muqdo kale xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada burco oo shir jiraad ku wada qabtay xafiiska xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada burco ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqayay sidoo kale dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool magaalada burco inay ka saaraan xoolahooda muddada loo aasteeyay waxaanay fariin u direen dadka looda ku soo daayay magaalada burco kuwaas oo ay sheegeen inay talaabo ka qaadi doonaan haddii ay waxba ka qaban waayaan taasoo tuban suuqyada magaalada burco isla markaana waxay bulshada ugu baaqeen inay si degdeg ah uga saaraan magaaladaasi looda waxaana ka mid ah hadalladooda waa xoolaha nool magaalo madaxdii labaad ee dalka jamhuuriyadda soomaaliland weeye burco ma suuroobise inagoo doonayna bilicdeedii iyo faayaheedii iyo karaamadeedii iyo quruxdeedii uu soo baxo in xoolo nooli suuqyada bartankeeda daaqaan xoolahuna iskama imanina dee dad baale muwaadiniina dadkaa muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa anigu xoogayay degmadan horena waan u sheegnay haddana waa ku celinaynaa ma jeclinta hadiid iyo xoolahaasoo aanan iska qabqabanno iyo dadku aan iska xidhxidhnay iyo inaanu ganaaxna midna anagu ma jeclin balse haddii ka fursan weydo dadku wax maqli waan dee waa dhibaato dadka reer burcon xoolaha ma wadale in yaroo kooban baale dad wanaagsan baa jira lagaga bakhayli maayo oo dabeecaddii horeba weligeed burco loogu yaqaanay sameeya oo subaxii xoolaha dad la cagsiyo la raaco miyiga la geeyo oo maalintii o dhan halkaa soo daqaan maqaaribtan xoolaha dib loo soo xareeyo dadkaa waa u mahadnaqaynaa sababtu tahay markaa dadka xoolaha iyo magaaladu ismaba arkaan waana sida caadadeennu ahaan jirtay ee weligeed ba lagu dhaqmi jiray dadkan xoolaha uf soo foofinaya isagoo nicmadii ilaahay maanta hareeraha magaaladu ba wada barwaaqan yihiin subaxii ku soo daynaya laamiyada ee suuqyada waa dadkaa dadkan ula hadlayna gaar ahaan sida horeba loo sheegay lixdii bilood halkan hore looga ciilaamiyey waa sidoodii laakiin dee waxaan iyadu suurtagal ahayn oo nagu simayn maadaama aanu bilicdii magaalada iyo karaamadii iyo quruxdii magaalada kor u qaadayno lo'da iyo dameeraha oo labada ugu xun ah ee suuqyada dhex daaqaya ee ku saxaroonaya ee dhibaatada dadka u geysanaya iyaga laftooda dhibaatada ee iyaga iyo gaadiidkii shacabkiisa dhex marayaan ee laamiyadii burco dhex daaqaya kuwaanu ka hadlaynaa kuwa lo'da iyo dameeraha wey waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha iyaga inay dhagaa aad u furaan oo weeleeyaan oo hadalka iyaga qaataan maaha hanjabaad iyo tahdiid doona wanaag baynu wada doonaynaa arrintaa xoolaha aanu sheegnay ee dameeraha iyo lo'da leh ee foolxumada haddaad waagu marku baryo shaariciyada faras magaalaha burco aad eegto daaqaya waxaanu u sheegaynaa inay sida ugu dhaqsaa badan la warkaa markay dhegaystaan uga saaraan magaalada hadday ka saari waayaan dee tallaabaanu qaadan boon ku subnayaa ciidanka qaranka u geynaya meeshii allaaleen meeshii noola qumanaataan dee geynayna oo xoolaan magaalada waa ka saarayna socon mayso lo iyo dameere ina suuqyada iyo faras magaalaha burco dhex daaqaan sharaf maaha qurux iyo karaamaana laga doonay mas-uuliyadda halkan waxaanu u saaranay inaan magaalada tadawur iyo horumar muuqanayo la taabanayo ka samayno taa macnaheedu waa caynka xoolaha labadaasi ayaanu sheegnay dameeraha iyo looda sida ugu dhaqsaha badan leh dadka marka imanka maqlaan waa inay sideedu waxaad ogeydeen dhammaantiin degmada burco gudaheeda inaanu lix bilood u qabanay xoolaha lixdaa bilood waxba kamaanaan bedelin sidii maayirku hore loogu dhawaaqay ayay lixii bilood ay rasmi u tahay tirinteedii iyo muddadeediina way socotaa oo maalintii maayirku ku dhawaaqay ilamaayo maanta aan idinla hadlano ay tahay 7-20 bishii toddobaad tirada way ku socotaa haddaba waxaanu bulshada u sheegaynaa maadaama tiradaas inaydu ku socoto weli waxaa jira dad xoolihii magaalada keenaya oo iyadoo aan ku baaqnay in xoolaha magaalada laga saarayo qaarkood weli ay magaalada xoolaha ku soo rarayaan si ay xoolaha ugu dhaqdaan haddaba bulshada quruxda badan ee qiimaha badan ee degmada burco ku sugan gudaheeda lixdaa bilood tirsada waydin ku socotaa insha allahu tacaala waxaa jira iyaduna hadallo in dhoweyd ba laysla dhex marayay oo ku saabsanaa arrimaha muusiga iyo waxii la halmaala taasaka waxba ka odhan mayno saxaafaduna shirkeygan jaraa'id way u dhega nugleedo oo isaatan soo camirtay waxaa isla arrintaa si faahfaahsan baa looga hadlayaa saaka laakiin annagu sidii aan horeba u sheegnay mar walba iyo mar saddexaadba waxaa naloo soo doortay waxaweeye inaan degmada burco aanu quruxdeeda iyo bilicdeeda ka shaqayno haddii aanu ka shaqaynanana ma nihin dad munkaraad iyo macsi u horseedaya magaalada gudaheeda inay ka dhacaan laakiinse waxaanu nahay dad mar walba caadadii iyo traditionaalkii uu gobolkan Togdheer lahaa iyo dhaqankiisii diimeed berber jooga markaan sidaa leeyahay waxaa hadallada ugu badan ee ku jiray miidiyaha ahaayeen culimmadii iyo golihii deegaanka ee cusbaa way isku dhaceen oo khilaaf baa soo kala dhex galay culimmadu waxaan noogsoonahay inay lafdhabar u tahay diinta islaamka oo dadkii iimaanka lahaa ee maanta diinteena berayay ama milcaabad ahayn ugu mariyaan ama masaajid ahayn ugu mariyaan aynu diinta gacanteena ugu hayihiin haddaba wax khilaafaada oo na soo dhex gelay ma jiraan taana waanu beeninaynaa culimmada iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo salaadiinta degmada burco ku sugan dhammaantoodba si wanaagsan oo qurux badan baanu u wada shaqaynaa
لكن ستانا مجرد وح خلافة ونقدر دحيا نقيا علماء أرمها كوسابسن اللي سلا دحمرا يا سوشيال ميديا تاسان كبينين إن إنت وح نقدرنا وحي جدالة أرمها كوسابسن فافاسنا ده قبل مملكة سما هاد دقمة برع قرة وشيء بدون بليه قدي نبتقولي بليه هاي مسؤولين قبل كمثله أو ده برسابي برساب حقين يحقيه أيوليه هاي وسارد أيوليه هاي وحصلن أي أطلع سيد أرنت هاللغة تشن لها تلدي دي يوم حنقول هذا أي ندم كيدينا سوق روح بدن عندنا تعدد كأهين عندنا عن حنقول هذا أي لوقفينين أي الله مريا أنت أنا أنت سنك جاريا.